الحمد لله وكفى وصلاة الله وسلامه على رسوله المصطفى وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أحبتي في الله، الله تبارك وتعالى ما لنت قيام ذا الدوم ذي سه إنو أبا المريو لحساب تمو وحي الشقيستين وكسبدين نسيو عدالة دي سيكمت روح والبوح وشقيستي إن أبالك سلا مريو عدنا أن لا ظلمين وحلي مذ أن لغن نسقى منين وخيرا بل لله فضلك سين أوسيا دي وحي الشر يحمان أولي مدنا هدان إله فضلك سأغرد عفن انتي أولي مدن لغو أبال مريو قرآن كريم كإله وحنا وشجعي وحي لها لسكو أبا المرينة يوم لبن نوع بين قنية أعماش أبا الكيد اللي سسيني وحروح إنتو نولا أوسميي وإنتو نولا لما ذي كقرآن كوحو كعبيري وحو هرمر صدي قيبت اللبادنا وجيريدي سكدب وحسي سعدي لكن انتو نولابو سبب النقدو سميي وحو سميي انتو نولا لكن مركو دنتي كدب كدنبيي ولا انتفاع سني او ادومادو كفايدي سنيين كان القران وحو كعبري وحو الروح دب دكتي اما دب مرصدي اما قدال كليم الله تبارك وتعالى وحو إنو شيغيا أدونك مركو إسبدل كوكو دعو وصمدو دل دل لعدو وحدقوه صوداتا وبدها اللي صفرو وقبورتا وحي كتشر اللي صفاقو بنانك اللي صودقو نفولي بمركا وي أغاتي وحي أي هرمر ستئي وحي ديب ديغا طيبا markii isbeddelka weyn dhaco oo kaunkan sidan u nidaamsanay sidan isugu aadani isbeddel ku dhaco markaasii naf walba wixii ay samaysay markaasii ogaatay calimat nafsu ma qaddamat wa akharat hadda ma ogamiya may mooga waxaynu shalay samaynoon daraad samaynoon ka hor samaynay halmaanay laakiin maalinkaasii wax walba hortaadu yaala اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا اخرس الديوانك اذا بيسكوف لما حسابية اذا اسكوف لما اذا اس حسابيني مالك وحا كويا لبوك لوغور كيني ديوانك لوغور كيني اعمال هري ادو سميسي يكو دب ادك سميسي الله تبارك وتعالى حوينوت المامية marka macaanida la ino sheegayo inuu ruuxu ku dadaalo intuu nool yahayna inuu wanaag shaqeysto hadduu dhintana inuu ku dadaalo inuu khayr ka dambeeya oo u soo socda oo miisaanka u gala geeridiisa kadib inuu ku dadaalo wana macnaha nabiga nuu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam hadithiisa uu inoogu fasiro inoogu cadeeyay fi sahih muslim أي النبي صلى الله عليه وسلم وحوليها من حديث أبي هريرة ابن آدم كومركو دنتو عمل كي سوى قو أيا قال إنكي ولغا قرقاضي وحي لغا قريو دوا دمانيا وحلو قريانا متشرو وحلو قريانا متشرو عمل كي سوى قو أي ملائكتي لوحي الساري إني وحكسو قرطنا هاوشو دوا دمات واحد دنبول لقى قرية ما تشيرو إلا صدح مويان بو النبي صلى الله عليه وسلم إلا من ثلاث صدح صدح بان نصيب بضن صدح بان شانس أهلي والنصيب أهلي أيقو قيريو ذي كدب إن وناك أصعدو عمل وناك سني أغشقيو وقبرك أغتقو وميزانك حسناتك أغلو وآخر مركز ديوانك وضل صهر لقو أي أركان وحيالة فرب بضن
oo markay dhinteen kadib socday oo miisaanka ku jira oo diiwaanka galay. saddexdaasii nabigu sallallahu alayhi wasallam wuxuu tilmaamay waxaa ka mid ah sadaqatin jaariya, sadaqa socotay, sadaquu baxsaday intuu noolaa. sadaqadaasi waxay ahayd shay jiraya oo muddo sii joogaya, markuu dhintay kadibna way sii socoto, waa la intifaacsanayay. masaajid buu dhisay, ismihiisu ka qayb qaatay, ceel buu qoday, ummaddiiba ka sii cabbaysa, awqaaf buu ka tegay, masaakiintii buu ku waqfay guryo iyo dhulal, hantidaasuu ka tago ilaahay dartii uga tegay, waa sadaqo sii socota oo ka dambaysa oo khalqigu intifaacsanayo. nabigu wuxuu sallallahu alayhi wasallam, intay sadaqadaasi jirto camalku waa u soconaya. waxaa laga yaabaa adduunka intuu joogay wax qabriga cadaabkiisa ka badbaadiyo inuusan shaqaysanin, laakiin camalka ka dambeeya ee gadaal ka imaanaya in ilaahay tabaaraka wa tacaala qabriga ugu waasiciyo oo ugu nuuriyo oo uu kiisii intuu noolaa uu sameeyey ee go'ay inuu kaniba muxuu ahay ka fiicnaadaa dhici karaysa oo wanaag badani uga yimaada halka iyada. sadaqo jaariye ah waa wax marka lagu dadaalo waay. intaad nooshahay inaad dhagax dhigato, intaad nooshahay inaad wax kasbato, waxaa kaa dambayn doona, kuu socon doona. maalinkaasi oo haba yaraatee aynan jirin meel kaloo wax kaa soo galaan, taadiina go'day tu kalena ma jirto. xaalad halisana waxaa laga yaabaa inaad gasho. ugu yaraan xataa ruuxii wanaagsanaa oo saalix ahaa wuxuu u baahan yahay siyaada, u baahan yahay xataa haddaad saalix ahayd, haddaad cibaado badnayd, haddaad qabriga nicmo iyo barwaaqo ku hesho, siyaada waad u baahan tahay mar walba. halkaasi sadaqatin jaariya. ka labaad nabigu wuxuu yihi sallallahu alayhi wasallam, cilmin yuntafacu bihi, cilmi la intifaacsanayo, cilmi naafica oo ka dambeeyey oo dadku sii intifaacsanaya. dadkii baad cilmi bartay. cilmiga naafica waa cilmiga kitaabka iyo sunnada, waa qur-aanka. qur-aankii baad dadka bartay, tafsiirkiisii baad bartay, axaadiistii nebigaad bartay, fiqigii baad bartay, caqiidadii baad u toosisay, sunnadii nebigii iyo hadyigiisii baad ku hanuuniso dadkii aad bartay. cilmigaa aad ka tagtay ee dadku kaa dhaxleen, kitaab baad qortay ood ka tagtay, cilmigaa lagaa dhaxlay inta la intifaacsanayo qabriga iyo aakharay kuu soconaysa. sidaas daradeed ayaa dadka ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommadiisa aadamaha waxaa ugu fadli badan nebi maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, sayidu waladi aadam, sababtu ma taqaana? ilaahay baa doortay talabaad weeyaane ummadda uu sabab u noqday cilmiga baraya allahooda ku xidhay, wax la tira ama jiraan. nebi ambiyada ka mid ah oo la ummad ama jira haba yaraatee, inta maalinkii lasoo saaray laga bilaaba ilaa qiyaamadu intay ka imaanayso, inta rumaynaysa cilmigii uu ka tegay bay qaateenoo intifaacsanaya. gadaashiisana salawaatu rabbi wasalaamu caleyh saxaabadiisii, dadka diinta baray, culimmadii, fuqahadii, dadka diinta soo gaadhsiiyey, cilmun yuntafacu bihi, inta cilmigaa lagu camal falayo iyadana ajirka ruuxa waa u soconaya. qodobka saddexaad ee nabigeenu ku daray sal alayh wasalam waxa weeye, aw waladin saalixin yadcuu lahu, ilmo wanaagsan oo ilaahay yaqaana oo usoo ducaynaya geeridiisa kadib. caruur buu dhalay, gabdhuu dhalay, wiilal buu dhalay, markuu dhintay kadibna waa usoo ducaynaya, ilaah hooyaday u dembi dhaaf, oo aabbahay u dembi dhaaf, oo waalidiintay u dembi dhaaf, oo awowyo u dembi dhaaf, oo eedooyin u dembi dhaaf, oo habaryaro u dembi dhaaf, waa soo ducaynaya. ilmaha ducada uu ducaynayana waa camal ruuxa u soconaya geeridiisa kadib. laakiin nabigu wuxuu yihi sallallahu alayhi wasallam, waladkaasi waa inuu saalix yahay. saalix maxaa la dhahaa? waa ilmo ilaahay yaqaana, ilaahayna caabuda. sababtuna waxa weeye, ilmuhu kasabka waalidku ka mid yahay, isagaa tarbiyeeyey, isagaa ilaahay ku xidhay, isagaa diinta baray, isagaa tawxiidka baray, isagaa sabab u noqday ilmahani inuu noqdo ilmo wanaagsan. saas daraaddeed inuu camalku qabriga ugu socdo waa mudan yahay. wadalika fadlullah, halkaasi waxaa ka soo baxaysa
asbaabta ugu muhiimsan ee caruurta loo dhalo, ahdaafta iyo ujeedooyinka ugu muhiimsan ee caruurta loo dhalo waxaa ka mid a in aad camalkooda intifaacsato oo ducadooda aada intifaacsato geeridaada kadib. keliyata maaha in badan oo innaga inaga mid saan ku fikirayno, markaad daciifta ha kuu shaqeeyeen, ha ku wadwadaan, ha kuu shaqeeyeen, ha ku biilaan, maya wax ka weyn baa jira, wax ka weyn baa jira. maanta adduunka korkiisa haddaad ugu baahato cid badan oo wax ku tarta waad heli, yaa cid badan oo aad wax ku tarta inaad heshaa laga yaabaa, laakiin meel waxaa jirta cid kuusoo gurmanaysa aysan jirin, meesha iyada inaad caruurtaada u diyaarsatiyo ducadooda loo baahan yahay. caruurta tarbiye, yaa qur-aanka ku anqari, bar qur-aanka kariimka, allahooda ku xidh, diinta bar, dad saalixo wanaagsan ka dhig, xaqa rabbigood ha garteen, xaqaaga markaasay garanayaan. laakiin markaad dayacdo oo aad xuquuqdii rabbigood beri weydo oo aad adduunye basa kala shaqayso, adigana kuma yaqaanaan, ilaahayna ma yaqaanaan, cuquubayna kugu noqon doonaanoo maalinta qiyaamada inaad wax ka hesho iska dhaafe adaa lagu soo istaajin doonaa. yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahlikum naara kullukum raacin wakullukum mas-uulun can raciyatii, adaa lagu weydiin doona maxaad saa u yeeshay. marka awlaadaada waxaad ka dhigtaa awlaad saalixa kula dadaal, si ay adduunkana ku anfacaan, aakharana aad u intifaacsato, qabriga iyo wixii ka dambeeya ay ku anfacaan. aw waladin saalixin yadcuu lah. xadiid kale nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu ku daray afar ruux ayaa wuxuu nabigu uri sal alay wasalam geeridooda kadib waxaa u soconaya camalkooda, ajirkoodaa u soconaya. saddexdaa aan sheegnay wuxuu nabigu ku daray sal alay wasalam, man maata muraabitan fii sabiili illah, ruux dhintay isaga oo ilaahay diintiisa iyo dalka muslimiinta difaacaya oo furinta ku jira, furinta muraabit, reerkiisii iyo xoolihiisii iyo danihiisiiba wuxuu uga tegay inuu masaalixda muslimiinta iyo dalkooda difaaco, halkaasuu ku dhintay, furintuu ku dhintay. kaana waa ninka afaraad oo nabigu sheegay sal alay wasalam inuu camalkiisa u socon doono, sababtu waxa weeye dalka muslimiinta iyo inta ku cibaadaysanaysa iyo xurumaadkooda iyo dhiiggooda sababtiisay ku ilaashan yihiin, iyagu u rafaadaya ilaahay dartii weye, laakiin waxaa intifaacsanaya dalkii iyo mujtamacii dhan baa intifaacsanaya meesha uu ku jiro iyo difaaciisa. sidaas daraaddeed baa allah tabaaraka watacaala wuxuu ku abaalmariyey geeridiisa kadib inay camalkii aan laga goynin oo uu usii socdo. su-aashu waxay tahay acmaashaasi ruuxa gadaal dambe uga socon doonta, ma dhici kartaa ruuxu inuu hal mar afartaba ay u wada socdaan isagoo qabriga ku jira afartuba? jawaabtu waa haa. haddaad ilaahay diintiisa difaaceeda iyo xaqa difaaciisa ku dhimato, diinta iyo islaamnimada iyo tawxiidka iyo sunnada iyo cilmiga sharcigana dadka barto, wixii ilaahay ku soo geliyana aad geliso sadaqaadkaas masaajidda iyo ceelasha iyo goobaha ummaddu ka faa'iidaysanaysa la intifacsanaya gadaashaada, caruurtaadana aad tarbiye wanaagsan tarbiyeyso saalixood ka tagto iyagoo wanaagsan ay kuusoo duceeyaan, afartaba hal mar bay kuu kulmi karaan. meesha iyadaa liibaan baa taalla, marka barwaaqaa taalla, intaasoo camal baa ruuxii u socda, boqolaal sanaa laga yaabaa in la kala dhaxlo. waa wax muxuu ahay ilaahay tabaaraka watacaala deeq uu bixiyo weye, addoonkuna loo baahan yahay inuu ku dadaalo. waa inaan marka u fikirno adduunka keliya ma aha, maxaad cuntaa ma aha, xaggeed degtaa keliya ma aha, maxaad kasbataa keliya ma aha, maxaad xidhataa keliya ma aha. waa inaad aada uga fikirto, waad geeriyoon, inaad geeriyoonna shaki kuma jiro. inaad si kadaa u dhimatana waa suurtagal, yaa inaad si kadaa u dhimata waa suurtagal. boqolaal baa diyaarad saaran, hal mar bay la dhacday, mid ku talagashana ma jiro inuu dhimanayo diyaaradda ku dhimanayo. maantadan New Zealand, masaajidii muslimiinta ku taallay magaalo ka mid a la weeraray, boqol wax ku dhow baa isugu jirta geeri iyo dhaawac isugu jirta, dad muslimiin oo tukanayay, ismayna lahayn masaajidka markay aadayeen meeshanaad ku dhiman doontaan. saas daraaddeed geeridu waa xaq, cid walbana qaabay u dhimatana wuu dhiman. waxaad aada uga fikirtaa maxaa kaa horreeya, maxaa kuu yaalla, maxaase kuu socon doona,
inaynu aada uga fikirno aynu ku darsanno jadwalkeenna waa maslaxadeenna iyo danteenna waay. Sallu wasallimu calaa khaatimi alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa cabdika warasuulika muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin ورضى اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم بحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك.